Assalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada. Waxaan sameynaynaa markaasi qeybteena ugu dambeysay ee crash course-kan. Qeybtaas oo ah markaas inaan dhisno page-kan saddexaad. Sidaan muuqaalkii koobaad ku sheegay ama tutorial-kii ugu horeeyay, waxa aan sheegay markaasi inaan dhisi doono 3 page. Haddii aanad daawan markaas kuwii hore soo daawo si markaasi aad u fahantid waxa ay tahay CSS grid iyo qaababka loo isticmaalo. Marka site-kan dhisi doona wuxuu u ekaan doonaa sidan. Waxa uu ka kooban yahay markaa 8 boxos oo leh markaas sizes kala duwan. Dabcan uu ka yara adeeg yahay kii hore wuxuu ahaa 6 boxos oo kaliyaata, halka kii kasii horeeyay uu ahaa markaa 4 boxos. Sidii aan u sharaxay muuqaaladii ka horeeyay, kan uma sharaxi doono. Waxaan isku dayi doonaa inaan markaasi si dhaqso ah u dul maro, maadaama haddii aad intii hore soo daawatay ay ila tahay inaad markaasi imika si fiican u fahansan tahay. Okay, waxaan sameeyay markaa page HTML ah oo aan u bixiyay example 3 iyo markaasi mid CSS ah. Ka CSS ta kaliya waxa aan ku qorqoray ama aan ku sameeyay kalarada ay leeyihiin bogosyadani si waxoogaa waqtigu inoogu yaraa, si waxoogaa waqtigu usoo gaabto. Okay, marka bogosyadan samayn doona hadda. Bogoska weyn ee haynayaan ayaan markaas samayn doonaa. Waxaan u bixinayaa parent, kadib baan markaa bogosyadii dhex gelinayaa. Waxaan odhan doonaa markaa bogos, class name-ka ayaan bogos idhi times 8. Wakaas inoo samaysmay. Halkan baa markaa ku qori doonaa numberka bogosyada. Okay, markaan save idhaahdo oo aan live server ku furo, waa kuwan markaa bogosyadii. Fileka HTML-kan haysanaa. Waxoogaa qoraalkan yara waaweynaysiiyo farta si aad markaasi u aragtaan. Waa kuwan markaas 8 bogos aan haysanaa. Fileka HTML-kiina waa kan, wax kale kuma jiraan, kaliyaata kalarada ay leeyihiin markaasi bogosyadan unbaan markaasi qoray. Okay, haddaan ku xidhiidhiyo markaa filekaas CSS-ka oo aan markaa bedelo magacaan u bixiyay fileka CSS-ki waxa weeyaan example 3. Okay, markaan save idhi waxaan arkaynaa in kalaradii ay noogu samaysmeen oo ay hawshaas halkaa ku dhantay. Haddii aan ugu horeyn ku horeysiiyo dhammaan contentiga page-ka, haddii aan idhaahdo padding-ka ka saar 0, sidoo kale waxaad ka saartaa margin-ka, box sizing-kana waxaad ka dhigtaa markaasi border box. Contentigii markaasi hadda waxay noqotay mid gidaarka ku dhegtay ama dusha sare. Waxaan ku bilaabaynaa markaasi div-keena weyn parent. Waxaan odhanaynaa markaasi display grid ugu horeyn. Haddii aan halkan eegno, waxaan arkaynaa in muxuu ahaa 8 bogosi ay ku kala jiraan markaas. Haddaan halkan ka bilaabo 1, 2, 3, 4 waa 5 column markaas. Rowska ay ku jiraan wax weeyaan 1, 2. Haddaynu kan halkaa ka kala qaybino oo ka ugu hooseeya aynu ku darno markaa waxay noqonaysaa 3 markaa row. Marka waxaan odhanayaa grid template column. Waxaad inoo samaynaysaa markaa 5 column. Haddii aynu ku bilowno iswada leekaysiino 2FR, 2FR iyo 2FR. Markaan save idhi waxaan arkaynaa inay noo samaysmeen 5 column. 1, 2, 3, 4, 5. Si markaasi uu areadan oo dhan u qaato, aynu marka hore horta nidhaahno grid row. Waxaan nidhi waxay noqonaysaa 3 row. Laakiin weli gidaarkii ku dhegsanaysa. Sababtu waxa weeyaan waa inaynu height ku darnaa div-keena parent-ka. Haddii aan idhaahdo 100 view height, yacni display-ga oo dhan, waxaan arkaynaa hadda inay display-gii inoo wada qabsamatay. Okay, waxaan odhanayaa column-ka koobaad ha yara weynaado waxoogaa, ka saddexaad isaguna ha yara weynaado. Sababtoo ah markaynu halkan eegno waxaan arkaynaa inuu kani waxoogaa yara weyn yahay, kan iyo kaasi ay ka waaweyn yihiin markaa kuwan kale. Kan iyo kan iyo kan waxoogaa way isleegiin.
muxuu ahaa dhinaca rowga markaynu u nimaadno haddii aynu intaa row kasoo qaadno kow halkaa ilaa halkaan aynu ka dhigno mid yani bartaas haddaynu leadkaas usoo raacno marka waxay ka dhigantay labadaa row isleekaanayaan kow iyo labada kana marka ka yara weynaanaya wax yar marka labada koobaad 2 iyo 2 ha ahaadaan halka ka ugu dambeeya aynu ka dhigayno 3 markaa fraction okay bogoska koobaad aynu ku bilowno bogoska koobaad haddaynu eegno wuxuu haystaa laga soo bilaabo rowga koobaad ilaa rowga labaad iyo columnka koobaad ilaa columnka labaad marka waxaynu odhanaynaa create row ama columnkan horeysiino isku mid weeyaan ha ka bilowmo 1 ilaa 2 ha gaadho sidaas la mid ah rowguna saasoo kale ha noqdo ha ka bilowmo 1 ha ku dhamaado 2 hadda waxba ismay bedelin waxaa laga yaabaa inay bogosyadan kale yihiin laakiin hadhow baynu usoo noqon doonaa hadduu isbedeli waayo aynu sii bedbedeli doonaa markaa aynu u nimaadno bogoska labaad haddaynu eegno wuxuu ka bilowmanayaa 2 columnka labaad yani columnka saddexaad marka waxaan odhanaynaa create column 2 ilaa 3 halka uu rowguna ka yahay markaa 1 ilaa 2 sidii kii hore oo kale sababta waxay isku bedeli laayihiin waxa weeyaan haddaan arkay halkan aynu ka ilownay markaa inaynu raacino template waxaynu qornay keliyata grade row grade template rows okay hadda markaan save idhi waxaan arkaynaa inuu bogoskii koobaad uu kasoo bilowmay rowga koobaad ilaa rowga labaad halka kana uu la mid yahay bogoska saddexaad isagu wuxuu ka bilowmanayaa 1 2 3 yani columnka saddexaad ilaa columnka afraad grade template columns grade template saddexaad ilaa afraad halka uu rowgiisu ka noqonayo koobaad ilaa labaad okay waxoogaa markaasi yara weynaaday bogoska afraad wuxuu ka bilowmanayaa maxaa la dhahdaa rowga afraad ilaa rowga shanaad marka bogoska afraad isagu wuxuu ka bilowmanayaa rowga koobaad ilaa rowga afraad columnka uma baahnin inaan ku darno sababtoo ah positionkiisii already wuu fadhiyaa waxaan u baahan uun inuu ilaa dhammaadka tago marka 1 2 3 ilaa afraad waxaan odhanaa markaa grid row 1 ilaa 4 waa arkaysaan markaa inuu dhaqso u yimid rowgii afraad ka ugu dambeeya wuxuu kasoo bilowmanayaa rowga koobaad ilaa markaasi rowga 2 3 grid row koobaad ilaa saddexaad markaan save idhaahdo waa kaas markaasi soo durkay columnkiisa uma baahni isagana inaan ku darno marka waan ka boodaynaa hadhow tolo haddii ay wax khalkhalaan ayaan markaasi ku dari doonaa bogoska lixaad aynu u nimaadno kani waa rowga labaad ilaa rowga afraad grid row labaad ilaa afraad markaan save idhaahdo waa kan isaguna markaasi yimid yani waad arkaysaan siday markaasi easy u tahay in markaasi grid lagu isticmaalo contentigaaga waxaa jirta qeybo kale oo aanan markaasi ka wada gaadhsiin karin inaan muxuuha hadda wada sharaxo sida grid area taladhaado kale oo waxaad samayn kartaa parentkaaga ayaad markaa ku dari kartaa sida tusaale ahaan waan iska masaxaynaa laakiin hadda waan ku tusaya grid areas ayaad odhan kartaa deetana waxaad qori kartaa tusaale ahaan box 1 box 2 box 3 deetana halkan aad ku dari doontaa halkan aad ku dari kartaa markaasi tusaale ahaan grid area markaasaad cayimaysaa halku degayo sida tusaale ahaan box 1 marka hadda ma isticmaali doono laakiin waan ku tusay in iyaduna ay jirto markaa bogoska markaas aan u nimaadno 7 bogoska 7 wuxuu haystaa rowga labaad laga soo bilaabo ilaa afraad grid row
labaad ilaa afraad tan eegna markaa on save idhaahdo waa kan isagu markaasi yimid laakiin waxaa u baahnay sidoo kale inuu areadan oo dhan wada qabsado yani areadaas oo dhan kan markaa 8aadna waxaynu geyn doonaa bartaa marka hadda waxaan odhanaynaa waxaad ka bilowdaa columnka labaad ilaa columnka 3 4 ilaa columnka afraad marka grade column labaad ilaa afraad save waa kaas markaasi qabsaday areadii oo dhan number 8diina isaga automatic u tagay markaa positionkiisii uma baahnin markaas inaynu wax ku darno waxaan jecelahay markaasi inaad wax ka faa'iiday oo aad markaasi hadda si fiican u maamuli karayso contentiga page-kaaga adigoo isticmaalaya grid sababtaan u sameynay saddexda page ee kala noocii ama kala duwan levelkoodu waxoogaa yaro kala adeeg yahay waxa weeyaan inaan markaasi aad ku training garaysid qaababka loo isticmaalo iyo sidii aad contentigaaga meel kastoo aad u baahan tahay aad u dhigi lahayd marka waxaan rajaynayaa inaad si fiican u fahantay kan iyo kuwii horeba kan hadda si dhaqsaan u dulmaray laakiin kuwii ka horeeyay ayaan markaasi si fiican u sharaxay oo haddii aad kan un daawanayso waxaan kugula talin lahaa inaad daawatid qaybihii hore fadlan haddaad xiisaysay muuqaaladan waxaan jeclaan lahaa inaad like saartid oo aad markaasi sii share garaysid intaasaan kusoo gabagabeynayaa tan intaan muuqaalka dambe ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa nabaday